السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ونكسن دا وضي الكسو دوادا ورق عالم كي يصمالي دا وعاد كد داوان إيسان هاگا ميديا قد بدا وركينا عاد كد داوان دون تانا يا وحا كمي دا أحمد مدوبي او كد دا غي مغالا دا مقدشو يقوري آن لفلين او اوصل ديكتاي مدافع شاكي بدن كو أبو راي معارض كا او لغو غراعي حرادا حالاني يفافاهين لغيه ليو قصارها كدشاي dalal horle oo ku soo biiray sheegashada badeena iyo ex madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday talaabo si weyn looga xumaaday xog soo bixaysa oo muujinaysa in caalamka ay dhimeen awoodii madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadaba maxay tahay sababta faafayn dheeraad ah warkeen ayaad kaga bogan doontaan iyo shabakad dibaato ku haysay shacabka Muqdisho oo booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qof kugu horeeya ee helaya macluumaad ka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa habeenimo ay sii baxayso talaado arbacana ay soo galayso taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9ka bisha Maarso sanadka 2022 warkii oo dhan aynu ku horeynay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyadoo wafdiga madaxweynaha ay ka horeeyeen ciidamo aad u tababaran oo Axmed Madobe uu iska hormariyay kuwa oo uu doonayo in amaankiisa ay sugaan inta Muqdisho uu uga qayb galayo kulamada muhiimka ah ee looga arinsanayo xaaladda doorashada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa galinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka la filayo in uu ka qabsoomo toddobaadkan xirada xalane laguna doonayo waanwaan ku saabsan sidii is-afgarad looga gaari lahaa xaaladda murugsan ee dhinaca doorashada waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cade ku soo dhaweeyay madax ka tirsan dowladda iyo xubno ka mid ah golaha midowga musharaxiinta wafdigan uu hoggaaminayo madaxweynaha Jubaland waxaa ka soo horeeyay ilaalada gaarka ah oo si weyn looga dareemay soo galitaankooda garoonka Aadan Cade inkastoo imaatinka madaxweynaha horey loo sii ogaa haddana waxaa soo baxaysa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu ka mid yahay iminka dadka saameynta gaara ku leh doorasho dalka ka dhacda maadaama tiro dhowr jeer hore ah ay diideen isaga iyo maamulkiisa go'aano uu qaatay Farmaajo oo la xiriiray shirar qabsoomi lahaa iyo saxiixyo uu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah gobolka Banaadir ayaa ku shiri doona teendadii Afisiyooni ee 4 sano koor lagu doortay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa la sugayo waa in heshiis loo dhan yahay laga gaaro dhinaca doorashada laakiin dad badan ayaa shaki gelinaya maadaama madaxda Soomaalida iyagu aysan u tureen hoggaankooda maxay tahay natiijada wanaagsan ee laga filan karo in shirkaas uu ka soo baxo isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye weerar madaafiic ah oo shaki badan ku abuuray mucaaradka ayaa lagu qaaday xerada xalane oo saldhig u ah ajaanibta ay ugu horeeyaan diblomaasiyiinta iyo dadka kale ee arrimaha Soomaaliya sida gaar ahaaneed u daneeya kana socda daafaha dunida weerar madaafiic ah ayaa maanta duurnimadii lagu qaaday xerada xalane ee magaalada Muqdisho oo ah halka ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamiga ee Soomaaliya arinteeda siyaasadda sida dhow ula socda ila wareeyay ku sugan xerada xalane ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in qiyaastii 6 hoobiyo ay ku soo dhaceen gudaha xerada goob joogayaal ku sugan xalane ayaa waxaa sidoo kale ay warbaahinta u sheegeen in hoobiyashu ay geysteen qasaare hantiyadeed muuqaalo laga soo duubay oo baraha bulshada la soo dhigayna waxay muujinayeen gaadiid iyo xafiisyo burbur xoogan uu soo gaaray ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan xerada xalane oo la filayo maalmaha soo socda inay martigeliso shir ay yeelanayaan hoggaanka Soomaalida ayaa waxaa shaki badan ay ku abuurtay mucaaradka xilligan waxa keeni kara in madaafiic lagu garaaco iyadoo dadka taageersan afkaarta maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland iyo midowga musharaxiinta ay arrintan u saarinayaan inay wax ka ogyihiin madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyagoo tusaale u soo qaadanaya shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb in tiro hoobiyaal ah magaaladaas lagu garaacay
وحانا دوان هذا او شاقي سعيد عبد الله داني او شاقي ان بغدين حوقان اي كم وجيان ان حرير او كده حيو مدحوين فرماجو فهد ياسين يو وليبا دادكهو بياشا تورا او لجيدو ارك آل الشباب وحانا دادك معارض كتاقير سنة افكارتو دا اي شيقيان ان هو بياشا اسلقو قراعي حرادة حالاني اي تهي ميد فيلا الصومالي اي دونيسو اني كدر ينسيسو ما مولادة جبلان اي بلان ان حتا حالاني ايسان امان اهين او اي كامان رون تهي فيلا دا او لغو شيرو فيلا دانا يغو ولا اقارا اي كموجين او قارهان عيدمو ان لغو سو دلبادو اي اد اي اد اوغا باقين dalal horle ayaa waxa ay ku soo biireen daawadayaal sheegashada dhulkeena iyadoo talaabo uu qaaday madaxweynihii hore ee dalkeena Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay uga xumaadeen guud ahaanba ummada Soomaaliyeed iyadoo sirtan ay banaanka soo dhigtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya Fawziyo Haaji Aadan arinta la xiriirta dhinaca badda waa ay soo taagnay tan iyo 2014kii dad badanna xog kama haynin arintan iyo halka ay ka soo bilaabatay laakiin markii ugu horeysay xilibanad Fawziya oo horey u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay hoosta ka xariiqday in aysan ahayn Kenya oo kaliya wadamada baddeena nagu haysta Fawziyo oo wareysi gaar ah siinaysay mid ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay Seychelles iyo Yemen inay sidoo kale bad Soomaaliyeed haystaan laakiin aan isha si gaar ahaneed loogu eegaynin waxa ay sheegtay in gabar Soomaaliyeed oo arintan si dhow la socotay oo hay'adaha badaha dunida la soo shaqeysay ay u keentay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii talada uu joogay isla markaana Xasan uu codsaday in arintan hoos loo dhigo hadii kale baarlamaankii xilligaas jiray uu walaac hoogan ka muujinayay ragga dagaalamaya oo ku jiray hadii la soo hadal qaado badan in dhibaato ay geystaan waxaana Fawziyo ay sheegtay in Xasan Sheekh xilligaasi uu si weyn uga baqayay in arrimaha badda la soo hadal qaado isagoo sheegay in baarlamaanka ay ku jiraan dad mayal adag oo xaaladan u maleynaya haddii la soo hadal qaado badda in la siiyay dadka nagu haysta sida Kenya kiiska badda waxaa la dhageysan doonaa 15ka bishan aynu ku guda jirno iyadoo ay soo baxayaan hiddiilo ku saabsan in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto in kiiskan ay ku guuleysato maxaa yeelay badeen ayaa nagu la haystaa ay yiraahdeen hoggaankii dawladda ay u dirtay heeg oo ugu horeeyo siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar markana xog gaar ah oo soo baxaysa ayaa daawadayaal waxa ay muujinaysaa in caalamka ay dhimeen awoodii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo culaysyo badan la kulmayay toddobaadyadii ugu dambeeyay muddo bil iyo 2 maalmood ayuu ku sugan yahay Villa Soomaaliya welina ma jirto arrin la isku raacay oo dhinaca doorashada ah sida oo ay xaaladu tahay shirka iminka looga hadli doono arrimaha doorashooyinka waxaa hoggaanka u haya wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya mana jirto awood xaddaaf ah oo ay yeelan karaan hoggaanka labada dhinac sida maamul goboleedyada iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday musharaxiinta madaxweynaha oo isku dayay in xubno ay ku yeeshaan ayaa ku fashilmay shirkan waxaana iminka muuqata haddii beesha caalamka shirka hoggaankiisa ay hayaan in waxa ka soo bixi doona ay iska sii qoran yihiin isla markaana sandullo iyadoo ah ay qaadan doonaan hoggaanka Soomaalida maadaama dhaqaale fara badan beesha caalamka ay ku bixinayso sidii Soomaaliya xasilooni iyo dimuqraadiyadeed ay u sii socon lahayd shirka xalane ayaa waxa uu noqon doonaa kan kama dambeysta ah ee go'aamin doona halka siyaasadda dalka ay ku jeheysan tahay inkastoo dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah ee sanadaha badan ku jiray siyaasadda ay walaac gaar ah ka muujinayaan caalamku wixii ay soo qoreen haddii ay qaataan madaxda Soomaalida in baahdil ay ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo tan iyo 1960kii sheeganayay madax bannaani ugu dambeyntiina ciidamada ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag shabakad ahaa oo dhibaato xoogan ku hayay dadka ku nool magaalada Muqdisho taasi oo isugu jirtay dhac iyo dil
إذا مدى أمنيقة دق مدى ياقشيد إيه قبل كبنادر إيه ركو بيسان أو برعاد أه أياها بينكي حالي أهايد وحا يسرساسوين كوبان قدح مرتاي حافظ كترسان دق مداس وعانا لقيه لياف أفاين ديرادا قوب جوغ يالا ياكو ورمي إن مركي هوري رق برعاد أه إيكوه بيسنا بستولة ده أي دعكا جيستين حافظ دورسيد إيه دق مدى ياقشيد أينا قوب تكبحسدين عاسي إيشي أي كوار هلين عيدان كأمنيقة إنت أسكدب هول قل لقوب بادي قوب يورقاس أيا وحا سميي عيدان كأمنيقة وحانا لا شيغين عيدان كيبور عدم أي سكوري مادين كوا وتراهان قاري أفر روح سلمر كان مدك كوبان أي دحمر تيز رساسين عيدان مضا يا لا شيغين إن رقاس أي كرة جوغان وحانا صوب حيسو وربحين كسابسن إن هوبك أي أديكسانيين أي لهايين بوليس كي ميلتريك الصوماليات ركترسن كوا أول شيغي وحيابها أي صود عان إني كلاقيب صدان رغن عياد دلال بدن کا گيستين مقدشو يدونا سيدو کلي داو عيو ايو گيستين داد بدن او اسكو دييين حولو دا اي كبت بات سدان وعانا داد کا كونو لدقم دي ياخشي دي يوگو دهان با قوبل كبنادر لوگو باقي ان اي كسو ورقليان لامها اماكا عيد كستاو ايو اركان ان امانكا حسلوني دا عاصمة دا مقدشو اي ديدان تهايا وركي عالم کا وانگا انتا وادكما تصنط هاي داوشا دا وركينا موقال كانت ياد دا ميساتي لسي وداك اسعابتا دا كلي مات سنت